waxa weeye da Soomaali way badan tahay Soomaali way badan tahay waa qabaal jira oo Ilaahay la yaa oo madu taqaano oo Ilaahay og yahay oo dadkooda og yihiin oo la wada garanayo qabaalkee qabiilkee aynu ahayn ee gada buursi de waxay noognahay in horana uu ahaa maantana uu yahay in madu lug dira oo dira uu yahay dir yahay dhalashadiisu diraan cid walba way taqaan aynu ku aftirsan jirno wax dhimaal maaha dir isku yimashadiisu wax dhimaal maaha waa wanaag weeye eriya badan baa nagu soo dhacaya hadal badan baanu dhegaysanaynaa meelo badan baa laga hadlayaa kelmadda isweydiinta leh ee dadku isweyne isweydiiyaan haboontahay waxa weeye war intaasoo meelood baa lagu shiriyay haweeyaa shiraya daarood baa shiraya dig eelmeel raxweyn baa shiraysa maxay baa shiraya waa haddana waa la yaqaana halkani uu leerkan ka shidmay ilaa imika haddaanu nahay waayeelka waan isweydiina farintaan diriin waxa weeye dirow haddaad aqoon leedahay haddaad sheekh leedahay haddaad shariif leedahay isweydii waxaan dirnimada ku dhex jira ee loo hadlay waa isweydii farintaasaan isu diraya waa in la isweydiiyo weyn qabaailada ugu waaweyn qabiilada ka mid ba boqorey leeyihiin boqor hebel hebel bay iskugu tegeen maid cambaaranaysaad maqasheen maid caayasaad maqasheen boqor burhaan waa kan sudaanka qayb galay waa boqor la yaqaana weeye waa muxtarim dad muxtarim ka soo jeeda waa boqorkii daarood weeye waa lagu ixtiraamaya waa lagu daba fashanya waa boqor soomaaliyeed weeye ummadana boqor buu wadaya halkan hambaleed ka tana raggii tega waa kan war tooshan dir ka shidmay muxuu ahaa tooshkan dir ka shidmaya ee gaarkii waa mid isweydiin leh waxaan wel ku soo gunaanadayaa war ninkii aqoon laho ninkii sheeku isweydii arrinkan isweydii baarlamaan ka hadlayo maxay ka hadlayo baarlamaanbaarlamada qaar ku raggii tegay baa ka mid waay maxaa looga hadlay maxaa looga hadlaya maxaa jira waa arrin la yaab la weeye waa arrin la yaab la weeye arrin dowlad khuseeya maaha jamhuuriyadda soomaaliya waa jamhuuriyad soomaaliland oo la yaqaano oo dala weeye oo dhisan weeye qabaa'ilo badan oo soomaaliyeed baa degan oo madax ka oo la yaqaano qabiilka diiradda ka mid buu yahay shirka qabashadiisana qayb kama hayo ka daba la qabayna qayb kama aha maamulada la jiray ka mid tahay kelirku waa sidaa mustafe ayaa ka madaxweynaha waa madaxweynahayagii isagu wuxuu doona ha yidhaaho isagu doona ha u arko cidi doonta haj ha weciso laakiin waa madaxweynahayagii weeye anagu madaxweyne noo yahay ummadda soomaaliyeed buu madaxweynu yahay waa madaxweyneheennii waa madaxweynahayagii